magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu falanqeynayo qorshaha lagu dhisay horo siyaasadeedka rajo kaasi oo dhawaan lagaga dhawaaqi doono guud ahaan gobolada Soomaaliland siyaasiyiin guud ahaan gudaha Soomaaliland caan ka ah oo ka mid yahay Cabdullaahi Dahab oo madashaasi ka hadlay waxay taageerayaasha la wadaageen ururkan qaabka loo aasaasi doono iyo waxyaabaha uga meel yaala shirkani sida la idin sheegay waxa uu daaran yahay Google Hat aynu Google xaadheenno su'aal ay Soomaaliland mar walba isweydiiso iyo baahi mar walba taala iminka oo dadku ay aad uga dhawaajiyaan oo ah sidee loo helaa xisbi la wada leeyahay. Su'aasha jawaabteedu dadku afka way ka odhan karaan intay doonaan, laakiin inay ficil noqoto ayay sax ku noqonaysaa. Waa maqlaysaan marar badan idaacadaha, waa ka maqlaysaan iyadoo la leeyahay baahida maanta jirta waa in la helo madal siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed oo la wada leeyahay. Samayska wax la wada leeyahayna waxay ku timaadaa macnawiyan in laga dhabeeyo oo la sameeyo qodobadii wada lahaanshuhu ku hirgeli lahaa. waxa weeye ilaa laga gaaray 15 March qof allaaliyo qofkii buuxiyey shuruudaha inuu ka qayb noqdo ama muwaadinimada ama shuruudaha ka qayb noqdo xisbiga xisbiyada la furayo ama urooda siyaasiga la furayo waxaan rabnaa in uu intaa ka soo qayb galo oo uu ku darsado wax ku darsanayo si aynu insha allah 15 March markiin gaana bisha soo socota aynu ururkii dhammaystirkiisii qaybtii hadhay inu dhammaystirno. waxaanan ugu baaqnaa marwaad bulshada dadku hadii goor wax ku soo celiyaan ururada lama wada laha. hadday kuu furan tahay ka soo qayb gal, ka qayb qaado, minbarkan xubin ka noqo, ku daso afkaartaada, yeelo adigu markaa markuu dhismo si aad qayb ka mid a ugu noqoto oo waxaad u aad aasaastay oo baahidii taagnayd inooga turjumaysa ay noqoto in la abuuro nidaam siyaasadeed oo ku salaysan wax wada yeelasho cadaalada iyo ugu dambayntii dadka jaas loo in dadka jaas loo siiyo inay codkooda ku xushaan hogaamiyihii ku hogaamin lahaa himilooyinka iyo xaqiijinta ay lahaayeen himilooyinkooda xaqiijin lahaa iyo in barbaarta maanta iyo tan beritoba loo carbiyo hogaaminta dalkooda. intaas waa ujeedooyinka loo aasaasayo himilooyinka iyo aragtida rajo. barnaamijkeena qodobo kooban haddaynu ka soo qaadano waxaa ka mid a ururka rajo wuxuu ka shaqayn doonaa xaqiijinta madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka hawlgalaya sidii uu aqoonsi ahayd, sidii loo aqoonsan lahaa qaranka iyo waddo kasta oo lagu aqoonsanayo inuu ka shaqeeyo iyo cid kasta oo ka shaqeeyaysa in loo shaqeeyo. ururka rajo waxaa ka shaqayn doonaa insha allahu tacaala midaynta shacabka Soomaaliland si loo helo qaran la wada leeyahay. number 3 ururka rajo waxa uu u taagan yahay ilaalinta sarreynta xeerarka dalka iyo dastuurka kaasoo muwaadiniinta Soomaaliland u damaanad qaadaya xorriyadda dhaqaale, mid qowl iyo mid diineed intaba. anigu waxaan ahaa dadkii ugu qabyaalada xumaa ayaan ka mid ahaa. ninku hadduu reer Laandheera ah ka dhasho qabyaaladu waa xambaarsan yahay. cid baan wadaan dooranaya, laadeerke baan dooranaya ama in adeerke ama hebel baan wadaayo madaxo halkaa igu jira. markii aan doorto waxba ii qaban waayey qabyaaladii waana soo Hargeysa ku aasa. markaa waxaa leeyahay bulshada reer Soomaaliland qabyaaladaana qabyaal iyo qabyaaladii waana aasa war qabyaalada ha la aaso oo aqoonta ha la qaato. dalka waxaa loo baahan yahay brusofor hogaamiya, dalka waxaa loo baahan yahay dad aqoon soo bartay, dalka waxaa loo baahan yahay in jabhadii laga baxo oo dad cusub iyo dhiig cusub iyo dal cusub lagu shubo. saddexda cusba imika jiraa iyo meeshu maaha boqortooyo oo sacuudigii maaha. waxaan leeahay oo halkan fariin u marinayaa qoladan inar yara madaxda uu yahay kibishika inar yara wuu dhaarta kolley dowladdu waxbay qalibtaa marka doorashooyinka la galo oo guddoomiyaha iyo inta badanba waxa le dowladda waxaan leeyahay waa dhaartay qoladaase annagu saddexda xusbiba waanu israacinaynaa rajaana waddanka noo hogaamin doonta. waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi xisbiyada aad furtay waad ku mahadsan tahay 100% weliba beelaha iyaga darafyadu aad bay aad baan ugu farxnay
sababtoo ah xaq laga magan bay ahayd hadaan lahayn beelaha darfiyada marka awr saddex xisbuun baan haystay saddexdii xisbina hadda waa laga baxay een xisbigan rajo oo xisbiyada hooyadooda xisbiyada la aasaasay xisbigii ugu horeeyay oo intaan lagu dhawaaqin bal aasaasay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol eeg urur marka la noqdo halkaa markaan sii baaro urur haddii ururada la furo saddex urur meelay ku qorantahay inay u tartamaan madaxweynaha ma jirto ururadu way furan yihiin rajona way ka qayb gelaysaa saddex xisbibaa sii jiraya meesha ma taallo ururadu sharciyan way furan yihiin waana la tartamayaa saddexda ururee soo baxa ayuunbaa madaxweynaha u tartami doonaa war dastuurka jamhuuriyadda soomaaliya in lagu tunto oo ay saddexdan urur xisbiya hore iminka ururada noqday inay shacabka wareeriyaan oo ay siyaasadda maqluubaan laga yeeli maayo shacabkani waan u sheegayaa ururadu waa isku awood haddii ururo la furo dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland kuma qoraa saddex ururbaa u tartami doona madaxweynaha axmed seeke ibraahim telefishinka c b a argeysa